galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan kuna soo dhawaada warka galabnimo idinkala imanaya telefishinka qaranka gaar ahaana xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Anigoo Nimcaan Cismaan ayaa warka idinla socodsiinaya. Komishanka ilaalinta iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada ee dalka ayaa waxa uu sheegay in ay ku hawlan yihiin wax ka qabashada howlaha daryeelka deegaanka, sida warbixintan ku eegayo wariyahayaga Cabdicasiis Bileh. Komishanka ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada ee deegaanka Oromiya oo maalgabeennada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kala qayb qaadanaya ilaalinta deegaanka ayaa waxa uu ku hawlan yahay howlo lagu daryeelayo deegaanka. Xirfadle ka tirsan komishinkan ayaa waxa uu tilmaamayaa in dhibaatooyin hore uga jiray qashinka dareeraha ah oo dhibaato ba'an ku hayay deegaanka ay hadda ku guuleysteen inay wax ka qabtaan, iyadoo geesta kalena loogu baaqay warshadaha ku hawlan wax soo saarka kala duwan inay mas-uuliyad weyni ka saaran tahay ilaalinta deegaanka. warshadaha qaar ayaa xil iska saara arrimahan, iyadoo dhanka kalena ay jiraan qaar aan dareensanayn mas-uuliyadda ay hayaan. Warshadahan xilka iska saaray ayaa waxa ay ku guuleysteen in howlo muhiima ay ka qabtaan sidii loo daryeeli lahaa deegaanka, taasi oo aan filayo inay kuwa kalena qasab ku noqon doonto inay ku daydaan. Mudane Shamel Suuba oo komishinka u qaabilsan la dagaalanka iyo la xisaabtanka maalgashiga beeraha ayaa waxa uu sheegay inay jiraan daldaloolo ka jira howlaha ay qabtaan warshadahani, isla markaana sanadkii lasoo dhaafay ay soo saareen xeerar lagu kala saarayo. Geesta kalena komishinka ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada Mutama Gutata ayaa dhankiisa sheegay inay jiraan qorshayaal ay u dejiyeen sidii loola xisaabtami lahaa howlaha ay xarumahani hayaan. Si kastaba ha ahaatee, warshadaha farsameeya wax soo saarka ubaxa ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay saameyn xoogan kala kulmayaan dhibaatooyinka loo geysto deegaanka. maamulka gobolka Hadiya ee koonfurta dalka ayaa waxa ay tilmaameen in ciidamada howlgabka ah ee ciidanka difaaca qaranka ay ugu deeqeen dhul kuwaasi oo la tilmaamay in lagaga maarmayo dhinaca kirada guryaha. Waa kan wariyahayaga Nasiruddin Xasan oo warbixintan inala socodsiinaya. maamulka gobolka Hadiya ee dowlad deegaanka shucubta koonfureed ayaa siiyey dhul ciidamada howlgabka kuwaasoo dhan 951 xubnood, maareeye ku-xigeenka ahna madaxa waaxda horumarinta iyo maamulka dhulka ee magaalada Hadiya mudane Balaay Xaylu ayaa sheegay in la guddoonsiiyey 951 xubnood oo ka tirsan ciidamada qaranka dhul, isla markaana loo diyaariyey goobihii la dejin lahaa. qaar ka mid ah ciidamada howlgabka galay oo horey uga tirsanaa ciidamada qaranka ayaa dhankooda tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin sida looga jawaabay su-aalaha ay qabeen, waxayna uga mahad celiyeen dowladda taageerada ee u fidisay. hase yeeshee, waxay ugu baaqeen dowladda inay dhulka loo qaybiyo xubnahan looga fuliyo adeegyada aasaasiga iyo kaabayaasha dhaqaale, maadaama goobta una ka jirin adeegyada aasaasiga sida xarumaha caafimaadka, xarumaha waxbarashada, biyaha iyo kaabayaasha kale. guddoomiyaha gobolka Hadiya mudane Ashanafi Tewodros ayaa dhankiisa xusay in dowladdu ay u dhammaystiri doonto kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyada kale aasaasiga, balse dowladdu ay waddo dadaallo laga jawaabayo cabashooyinka maamulka suuban. maamulka gobolka Hadiya ayaa horey u siiyey ku dhawaad 500 xubnood oo ciidamada qaranka ka tirsan dhul si ay uga maarmaan baahida kirada guryaha. wafdi heer sare oo hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya mudane Axmed Shide ayaa waxa ay safar shaqo ugu ambabaxeen dalka Shiinaha. safarkani wasiirka maaliyadda iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxa uu qaadan doonaa amase uu socon doonaa 13-ka bishan ilaa iyo 16-ka ee sanadkan 2012. wafdiga ayaa intii ay ku sugnaayeen waddankaasi Shiinaha waxa ay kulamo kala duwan la qaateen bangiga warshadaynta iyo ganacsiga ee waddankaasi, komishanka qaranka iyo dib u habaynta, iyo sidoo kale wasiirka dakhliga ee dalka Shiinaha. waxay wafdigu sidoo kale kulamo ay la yeesheen banka ganacsiga ee dalka Shiinaha, banka horumarinta, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta mashruuca taageerada qaaradda tan Afrika. labada dhinac ee dalka Shiinaha iyo Itoobiya ayaa waxa ay ka wada hadleen dardargelinta arrimaha horumarka oo ay qayb ka yihiin dhinaca maalgashiga. qaybaha kala duwan ee ganacsiga, dhaqanka iyo dalxiiska ee magaalooyinka Diridhaba iyo magaalada Kunshaar ee dalka Shiinaha oo ah magaalooyin la mataaneeyey ayaa waxa ay kala saxeexdeen heshiisyo horumarineed. dhaqaalaha mashaariicdani ku baxaysa ayaa la tilmaamay in ay bixin doonto shirkadda lagu magacaabo CCECC ee dalka Shiinaha laga leeyahay. mashruucani ayaa waxa uu qayb ka noqon doonaa
كن هكتار أو لغير جلين أيو مجال داسي دردبة كلن كان أيوة يشين لبضة دينع أي واحد أو كقب سومي مجال داسي دردبة مدحوينها شركة دا دسمها كنشار لغو مجابة ودن كاسي تشينا أو حفلة دني كقب جري أي واحد أو شيء جاي إن دسمها مشروع عن السبضة ورشدها مجال داسي دردبة وحتر وين ويا لندنو تدوينها مجال دا دردبة كسوغن. We already signed the land acquisition agreement with Dardawa City Administration. waxaan la seexanay maamulka magaalada Dirdhaba dhismaha mashruuc kala duwan waxaana aad ugu faraxsanahay taageerada aan ka helayno maamulka magaalada shaqadani waa midii koobaad hadda kadib hawlo badan inaan qabano ayaan ku tala jirnaa sidoo kale hadaba ku xigeenka duqa magaalada Dirdhaba mudan ee Axmed Maxamed ayaa waxa uu sheegay in wajiga koobaad ee mashruucani dhismaha ah lagu soo gabagabeyn doono 370 hektar oo qayb ka ah 1000 hektar ee la doonayo in laga hirgeliyo sabada warshadaha ee magaalada Dirdhaba. Ida tu yaw already tajammara sara nabar addi sayrallam sara gin yaw shaqadani ma aha mid cusub waa mid hore u socotay markii hore qayb yar oo kaliya ayay shaqadu ka socotay laakiin hadda waxaan u galnay heshiis buuxa kaasoo aan ku wareejinayno dhuldan 370 hektar arrintan waxay shaqo abuur u noqonaysaa dhalinyaro badan maxaa yeelay shaqadan goobta warshadayntu ma aha mid tababar ku saabsan nidaamka maaraynta miisaaniyadda ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid ah xildhibaanada degmooyinka قيبة كميت أه جبل لذا دولة دجانكا سومالي دا واتن وربحين عنو كهلني وكارا دا وركة دجانكا سومالي دو توبر كن يسوق مقامي حفيز كمالية دا إيه هرمية دا قالها هي دولة دجانكا سومالي دا لون قبتي حلو أنا دك سوي كذا كولا دا كميت كيين جبل كا دولو جبل كا سيتي جبل كيرر يو جبل كا سين جبل دولة دجانكا سومالي دا أيها متكو سبب سنسي كور لونكو قاد لها جرات كي يفهم كحلو أنا دو أيك هيستان نظام كمارين تعمي سارية دا يتبقل كمشاريع دا iyo toobarkana ayaa shirkada duun ay ka bixinayeen khubarku waxa uu dhaynaa nidaamka maareynta miisaaniyadda iyo toobarkaasina intii uu socday halkaas su'aalo ku saabsan nidaamka maareynta iyo hannaanka dabagalka miisaaniyadda ay soo jeediyeen xilbanaadasi halkaas wasaaraha hadalle looga jawaabay su'aalahaasi waxaana toobarkani uu qabtay xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladdiyanka Soomaalida xilbanaadasi gabagabada toobarkaasi ka soo qayb galay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanka mudane Mubashir Dubed su'aalkaas oo shaaca ka qaaday إن أحمد التوبر كان يعيد سيد كور لغو قاد لها قراد كهيلبا نضع أي كوادن لنا عماري تميسان يدا سيبوري أي قشو ناقسن قنو قطوار مها إزاي سابتنكا إي ميسان يدا هذا دقموي كوان وان واركت إي مالي دها برغرام كان والا سيا عدان تا مغالي دها والا سيا وحاكرو إيغان والا سينا مامو لبا بارلمان كالا سينا يا قراد كدس كاماركت إي لكبعيني كدي مركو كاسي كبعو oo ay wax aan isla wada fahmi karo ay noqoto oo barnaamijku uu noqdo halbeegyada wax lagu cabiro inay ka wada siman yihiin garaad ahaan dadku way fahmi karaan marka wax uu dhib yaraan kara ninka xafiiska maaliyadda hadda u tagto oo aad wixii ninka baarlamaankii uu language-ka xafiiska maaliyadda uu ku hadlayo hadduu qofka baarlamaanka garan karo khilaaf badan ma jirayo haddaad adiga hadda fahansan tahay qaabkaad wax weydiinaysa aad garanayso oo aad oran karto ma taqaanaa miisaaniyaddu korbay leedahay baarlamaanku waxaasuu ansixiyey budget utilization-ku intaas intaas maraya isticmaalka miisaaniyaddu intaas intaas waxay sameysaa mashruucan markii aad diyaarinayseen baad qorshahaad u diyaarisay noocay noocaas yahay technically waad isku soo dhawaateen labadiinni mar haddaad isku soo dhawaataanna waad isfahmi kartaan wixii marka halka laga doonayo iyo halka uu qallooc ka jiro iyo halka ay tahay maaragtay wax ka saxan yihiin waana sixi kartaa waxna uu ka dhaadhicin karaa qofkii waxna waad ku kordhin kartaa adigu ujeedada markaa tababarkan aynu ka leenahay guud ahaantiis waxa weeyaan waa in maaragtay miisaaniyadda cadcadaanta miisaaniyadda iyo la xisaabta ka maaragtay miisaaniyad hal aragti laga wada haysto isku sina loo wada fahmayo sina loo wada xisaabtami karo marka ay taas markaa timaado iyo dadku maaragtay jiha horumarineed oo cad ay wada qaadi karaan laakiin labada qofsi waa aad u kala fog oo aan wixii isla fahmi karin ma isla ma xisaabtami karaan wuxuu wixii isaga ekaanaya oo maaragtay ama laba qof oo murmaya ama wuxuu noqon maaragtay nidaamkii dowladnimada in markii xafiiska maaliyadda ama xafiiska gudoomiyaha aad u tagtaan oo kale inuu u arkayo inaad lacag daba ordaysaan oo niman maaragtay lacag raadinaya una tiin ama uu idin arko ma taqaanaa niman basaasaya wuxuu sameeyay oo kale oo nidaam yar basaasnimo oo maaragtay yar uun lacag baad cunto uun ku yar leh oo kale waxaa ismi marka labadii dhinac
إن الدين عينينا كجران كرتان وحى أدمرت هذا بس عطان يجو ناس إذا كرتها وبرك الله سيو إن برلمانكو وحق ليهاي إنه سمة غنا تكنيكالي وحوي الدين كريو مركا تبرك إن إياجنا وانسينا قارك من الحملة توبرك إن لغة بتي هي وحقك من توبرك عسيا كهلين وهي من الكبرتين توبرك عسين تو سعودي أبو دو جود جولي هاي حلي واجباتك جود جولي هاي وحيبه وكبدل كريو المركي قاعن كتان يدو هين ما شارع الله نصحنا يدق مدى لقباني هذين نقطة مشاريع سورة كتير سنة كي لو كنا كنا مهنا نقطة تنا عصبها نقطة حلكي واجبات كرتو جد قليه بمشا كبرنا كو مركل لبعض وحن كبرنا وكله اسل حساب تنكا حيا البضن أو محن كرايا نقول نبدا هنا بمحن كرايا فهني وايو قلال يالبان شو بجري وحبا كبان نورهينين نسيان يدن بلقوا انسحن شرق عندهم بانثاق جري شرطة وحبا لما فهني عشران آخر السنة ودون كمان لقب سنة إن شاء الله هذا نقولنا بشدة وعد جرين يا محمد حارض صيت هاي بنغور هنا حقاً ما نسوين كره. وحنا توبرك من المعلم اللي نسوي ده في نيكس وعدي مقالات الرشية عاصمة الديان كلونا قبتي أفرتهم قبل إيه كم يدور الديان كسمالدة وكسو بيج ميا إلا حفيز كمالية ده يهور ما يتدا قال يدور الديان كسمالدة وتوبر رعي كانوا كيتا وقبتي قال كم يدور حلبان ده الديان كتاسو كوعدن أسد كل اللي بقاعد لا فهم كي جرات كحلبان ده واي كايستان نظام كا مارين تميسان يدا dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay dadaal ugu jirtaa kor u qaadista heerka waxbarashada iyadoo ay jiraan tirada badan oo arday ah oo dadka dalkaasi ku nool isla markaana aan fursad waxbarasho haysan wariyahayaga Cabdullaahi Cabdi ayaa